waxaa maanta iskuulka degmada Bardaale ee gobolka Bay isugu soo baxay haweenka afarta xaafadood ee degmada Bardaale ee gobolka Bay iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Bay Ali Wardheere Cabdiraxmaan, gudoomiyaha degmada Bardaale, golaha deegaanka degmada iyo sidoo kale golaha malaaqiyada degmada Bardaale ee gobolka Bay. Guud ahaan bulshadan iyo maamulka gobolka Ikan degmada ayaa waxay isugu soo baxeen inay u mahadceliyaan hay'adda SSWC oo muddooyinkii la soo dhaafay ku sugnayd degmada Bardaale isla markaana shaqooyin badan ay ka qabatay inay u mahadceliyaan iyaga oo ugu horreyntiina goobtaasi ka hadlay Malaak Muxudiin Isaaq Noonay iyo sidoo kale Axmed Maxmuud Geedi oo ka socday hay'adda SSWC. Hay'adda oo hanin gargaaran degmada Bardaale hanin gargaaran sifat ahaado nin galan ba dadke shal fariiri shal barakaa marka langwel bugwees wel bugwees kale korseedi eedan haninka gurmidi laakiin iyo saasnay dhidi eedan haninka gurmidi hay'ad badan haninka gurmideen hay'ad iyo ma inka mahadnagaana in sidii haninka gurmideen lehatan haninka laba raaban tan kale ma eedan codsadaan aha wali baahi oo deegaankan ku jira in walna ninka qabado dadka musulmo qaban guriyaajo dudumeen biyo gali marka hata bulwiingana nin qabado hatana ma yeedan koosadaana in bulshada eed aan ka ganacsanta barnaamijka hata hay'ado hangaan qabadeeno dadkii oo antaan fatahaad ay baraka ay ka dhii walan qabadan eed aan ka mahadnagaayaan SWC waxay ka soo jawaabtay masiibada ka dhacday magaalada Bardaale ay ka soo jawaabtay waxaan soo gaarsiinay 2200 oo qoys oo barnaamij kala duwan ah dad qaar waxaan siin doonaa dignity kii waxa la yahay dharka haweenka dad waxaa la siin doonaa solar lamp waxa la doonaa dad qaarna waxaa la siin doonaa lacag cash ah ama lacag saw ka seeso oo ay ku gataan waxa markaas u baahan yihiin sida dirinta bustaha dirgaanka aga shelter waxa la yahay iyo NFI shelter labaas programna way la socdaan waxaa gabagabadii goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Bay Ali Wardheer Cabdiraxmaan Dooyow iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaagar Case ku geediyal ere SSWC haydii leeray lanka ku dareeriyo dadka dhibaatadii Bardaale ku dhidi aniga gurmadiya koow iyo lama isadu ku eey wali la fadeel lan kasto nin koy lan mahadnaq arga haytan kulli do ku wala raam ku dhii alxamdulillah marka inta waan ku mahadnaqaana dhamaan haydoogii hanin gurmadii dhibaatadii iftaaxadi ku dhidi degmada Bardaale oo koow iyo saaxiibkay geedi SSWC iyo ku dareer yaa lam ku yoon lam bool haato nin shanti baahdi intaas tii shanti muku atibko murug marka dhamaan haydaas wali ku codsadaan iyo kaalmadii iyo walaayaha ninka tirgali nin lama jibaarta maadaama haddii dadkii dad oo dhibaatadaas hankoobo korontii la siiyey inta kuma dhamaan haydaha gobolka ruugan oo meelo isku ruugan wali fadaan iyo ka deedaan haydoogii oo hormuud ka hayay dhibaatadii Bardaale baahidii bad taali ha ku jawaabi oo hayti haydoog aanin gurmudi mun maamuleena hob dhibaatada dheedii weernay reer Bardaale ee deeray dhibaasadii marka lamba gaylada ka kooy way waa wali niishan inay ka mahadnaqna yaraan ay badiin walba min yar walba niishan ni feeling dadna may codsadaan inay oo noo tayla hanii kordhi madii wala sun warsado telefoon tilaa dir ay wal sansi salasiin si sanar wali arfadan inay si ogaata isku soo wada duubo muddooyinkii la soo dhaafay ayaa degmada Bardaale ee gobolka Bay guud ahaanba waxa ay ka wadeen shaqooyin kala duwan hase yeeshee ilaa iyo hadda bulshada ayaa waxa ay doorayaan inay wax badan looga qabto baahidoodii kala duwan maadaama baahida aysan fari ka qodnayn isla markaana degmada Bardaale ay u baahan tahay bulshada in wax badan looga qabto iyadoo ay saameen lixaal ay ku yeesheen fatahaadiyadii roobabkii deerta ee ku curtay gobolada dalka isla markaana biyadaada ay soo weerareen degmada Bardaale ilaa iyo haddana ay jiraan dadyow ku guri beelay isla markaana u baahan in dib u dhis looga sameeyo guriyahoodii ilaa iyo haddana ku sugan duleedka degmada Bardaale ee gobolka Bay Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV degmada Bardaale gobolka Bay